isana uhilio hapsamin ayatehe. Sana uhilio hapsamin ayatehe. Hapsamin ayatehe. Kuachira han han yaro adawa uher yaro. Bokona hanaga heraye hula bakume yunadagin. Ayunadagin yunadagin yunadagin. You're not dagging. dadweyna halkaan isku imaad waan ni salaame way sharafteen way garab istaagteen aniga xaalad adag ku jiro waan ogsoonahay aad baan u faraxsanahay jazaakumullaah khayran aan maanta halkaan waxaan keenay college ga inaan wax uga madmado u dhacay inaan maalinta aan saxno aan saad maqashan ragba isla taaganahay ragga aan isla taaganahay waxa way aniga iyo saddex nin oo kale nin walaalkeenna oo la yiro Saalax Yaquub si caadi ba u tartamayna oo walaalnima eh oo welibana walaalnima aan u tartamayna laba nin oo kaloo ila dhasheen si cadowtinimo bay ila tartamayaan nimanka ayaga ee dagaal waxay ugu bilaabeen maalintii hore ee nomination la geynayay meesha maalintii ugu horeyse ee maaragtay nomination aan geysanayay bay dagaal ugu bilaabeen tribunal bay maxkamad waxay geeyeen waxay dhahayeen Maxamed Suubey wadankan kuma dhalaale Suube Haaji Geed wadankan hadduu ku dhalanin yaa ku dhashay tribunalki way dhegaysan waa saxay tar waxa la dhegaysan karo ma ahee nadaafiya halkaas ay ka boodeen High Court bay arrintii geeyeen gaaris judge baa go'aan iska gaaray wixii uusan ka fiirsanin waraaq fotokoobi oo baasboor meelaha ay ka soo qaadeen beegiye ninkan askare bay dhaheen sharcigana wuxuu dhigi ninkii baasboor keeno inuu asaga uu dhaho yaa askale inuu uu runka run sheego lagama run sheegin dusha liiga saara go'aan baa la iska gaaray kabaanadaydaan geeyaanay kabaanadii 1992 aan go'aan geeyay go'aanka asaga la gaaray Rafaan baa ka qaatay Rafaan waxa la yiraahdaa Abil baa la geeyay election kana wuu socdaa ballot keyga waa la print gareeyay ragga asaga eh waxaan u sheegayaa ballotkan isku imaan go'aanka High Court gaaris uu ku gaaray shalay Abil baa laga suubiyay Abil markii laga suubiyay waxa way electionka wuu soconayaa ballot boxkan ku jiraya go'aankii khamiistii la soo dhaafay maan khamiis soo maaho khamiistii la gaaray khamiistii hore la soo dhaafay baa waxaa lagu bixinay KTN News lacag dadka qalqal geliya EACC dadka qalqal geliya waxaas waxaa waaye rag iska celin waaye oo maxkamada ku carareen
الرجع هذه اللي سكعنا ويا محكمة مالالي من محكمة سوني العبس الله رجع وحالينا هاي وار محمد سوبي إن هو تنجين يوم رشة شنبرها أوكي خا إن ماذا إيو أي نمرة أقول غير سانس كده رجع قار ما أنت باللعبين محمد سوبي محكمة بانجينينا لا بس على كور بيه أنس بغلط مين غير سانيني نين كده هاي لا بس على كور محكمة بانجين حال نبوه حال حال نبوها نين كاسن الله ما غيرنا محمد عز شفت بالله هذا نشي شمس العظيم محمد عصو هذا دالين محمد سوبي وقحوتي أوكي يا كمود دالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عر كثير ككسب أنا ماشي نجوم دقال كنا وات سوبريم كوت كاس لادينا وحماس كل مهارين هذا نين ركته أو أجهزته هدانين ركتو أجيسيتو إمغل نين ركا داتو ونينك إلا تاغن أجيسي هاي وحانكا عطساني بالوت بوكس كان سكوو إمانو وحبا محكمة إيو نمان دي نمان كان دي سي آي يلا لحلي ولا دي نينك قبتو جيل قليا إيو ميلاها وحيالاها كور وريغ نين وحيالاها كور وريغ وانين عبسادة سومو ragane ma hadaleedihiin labadanin isla taaganay oo daacwada meelaha la wareegi ko door iyo toban bari ba ka soo hartay inta kali baaladkii ugu simba hadaan iga reesin rag baati rag rag mama gashay wali miso ku celiya irudiyateena thank you very much رجع إلى تاجن، قال يا دعوة كده ووريجي، هرت الدات إسلامي ما ذكوا يروي. yes. دال مين وي؟ دولم بدل. ما هبارة نين إسلام بانه ما تي؟ ما هبارة. ما هبارة. واقف يا نانا سمو. هدي رجيهين. دور يتوين بري بحرته بالو كه تغالو وعم رفاف ني شيغي اما خلاص فيعان اما خلاص فيعان ثانك يو وارجو اني وحان اوسو استاغي داد وينها كو نول غارسا كاونتي غار اهم فافي كونستيتوينسي فافي كونستيتوينسي ان ان غرب استاغو way dib qabaan aad bay u rafaadeen abaar badan bay mareen xoolahoodi way baabeen nin garab istaage male biyo looma dhaaminin dadkeena way baabeen soomaa in aan garab istaago oo booyada aan u galaan u soo istaagin thank you soo waxaan u sheegay nimanka aqli laanta af ingiriis baan ku sheegi aniga burra boarding primary school baan ka soo booyay sanguri secondary school baan ka booyay mimi ni me malija burra boarding ne kaanda sanguri secondary school I was the school head boy I can bring all sanguri alumni and then I went to mosoryo teachers training college and I was trained as a p1 teacher Now I want to tell those devil-minded people, how can you register for KCPE or KCSE and even teachers college if you are not a Kenyan? How? They're gonna tell us. Shame on you. Shame on you. Shame on you.
Shame on you. Shame. Ay buku buasana. Ama nam nagali. Dadka ayage wanafanya mambo kama hayo kwa sababu wanataka kuiba pesa yenu. Ama nam nagali. Hao watu wengine wameshaiba pesa yenu na sasa yule mwingine anataka kuiba pesa yenu. Mtakubali? Eh? Mtakubali? Wadhalimu namba 1 ama namna gani? Wadhalimu namba 1. Eh, wamenidhulumu na nimewachao Mwenyezi Mungu. Mimi hapana mtu ya kufanyia vitendo watu. Mimi nimetuma askari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na itawashika wako mkono. Leo kati ya mimi na wao, mnasikia? Kati ya mimi na wao, wao ndio hawalale leo siku kwa sababu wamemdhulumu kijana yao. Thank you. Dalina Garis. Wanso labana ya. Aniga waxaan rabaa Faafi constituency. Deka Harja ward, Burra ward, Faafi ward, Jarajila ward. Inaan booyada biyo u galo oo stand by eh oo xilliga abaarta markii la gaaro dadkeena biyo la wareebeen roo insha Allah. Shaqada hadaan idin dhibtaan oo ay dooratan imaqla si fiican. Assalaamu alaykum. Hadaa ay dooratan iskuulaadka macallimiin la'aanta ee waxaan ku talagalay inay macallimiin la geeyo sanadka ugu hore aan soo galo. Asbataaladeena dhinteen in la soo nooleeyo oo dhakhaatiir la geeyo oo daawo la geeyo yaa ka shaqeyn insha Allah. Beerahan waa la beerani, taraktooyin baan gadanayna anaga lacag ka guraynaa, taraktaan gadanayna. Dhulkeena waa beeranayna. Madaraysta waan garab istaagayna, lacag baan u guraynaa, macallimiinta waqaf baan u dhisaynaa ee dugsiga, diintana waan horumarinaynaa. Marka ragga aniga ii gurgurtay. Yaa. Horta Ilaahay subhaanahu wa ta'aala ka cabsada salaatu kada markaas wada hadlaynaa. Niruliya tena? Niruliya tena? Nitobo asiri? Nitobo asiri? Wacha kunidhulumu mimi. Ogopa Mwenyezi Mungu, sali kwanza. Assalamu alaikum. Msikize mzuri. Mukinichagua hadai doratan. Hadai doratan. CDF chairman MB mani nukonai. MB gi nauhuni shakaini. Imaqla sifian. Hadda anil ahalli, hadda anil ahalli. Maaninti si deed bakol ila kun telefon ba gabta. Nin walbo iso wacana telefon ka gabta. Soma. Sida san telefon aniga idin ka qabani. Waxaan kaloo ni sheegi. Hadda ay dooratan oo fursad ay siisan. Ilmihiina CDF waa laga bixin ninna looma soo maray ana ka bixin. Maan baa ku sameeyay hebel imu dooranin iyo hebel dhinac buu iga maray iyo hebel dhinac buu iga raac waxa ma jiro. Dad weynaha ku nool Faafi mase i dooro mase ha i dooranin xataa ku i dulmeen fiis waa laga bixin. Maxaa yeelay ilmaha ayaga waa masaakiin soomaa. Laakiin kuwa dhaalimiinta soo ciidanka Ilaahay umaana dhiibin. Ka warsuga. Aaway oo dhinac dhinac u socdaa baa arkaysa bari salaad. Marka waxa yeelaysiin aniga maan meeshan waxaan idinku imaaday inaan idin sheego waxyaalaha social media-ga la galay VOA baa saga laga sidaan maqlay, Stan News baa laga sidaan maqlay. Waxaa ogaatiin ballot box-ka Maxamed Suubeey uu ku jira
baarlamaanka in sha Allah waan soo gali waale wakora wivu wa meze wembe ama namna gani waale wakora wivu wa meze wembe eh hata waandike kwa CNN sisi hatujali watu wafafi watu tuchagua sisi asanteni sana bembem way dhamaatay waqtiga bembem waa la gudbay rag waa tartamayne rag aan tartamayne markii ay ogaadeen cidla inay taagan yihiin wax faalxun oo faalxun oo waligeed ogaadeen aan soo marin yaay keenen wallahi rag ogaadeen baa noo tacsiyeey dibka asuu ahna ninka qoole abdulkariim way ya dhicis waxaan u cadaynaynaa toban bari baa soo hartay karbaash ila ku soo dhufanayna barbaraha u soo qaadi waa looga dare haddaan carnay igin hadda carnay karbaashkan ku soo dhufanno wadada u soo qaadi labada wiil karbaashka karbaash waxaan ka ahayn lama dhacayno kuurahaana ku kuuraan ku soo eedeeyaa wuxuu sheegay oo uu caddeeyey inuu kuura xadi rabo kuura sidii lagu xadayna joonjo ma u taagannaha subeju hal maalin oo farxad ah oo maalinta kootiiniga waxaad ku bedelateen shan sano oo murug leh shan sano oo murug leh intaa kadib meel walba anag sanad baan kaambeyn garaynayne suubey baan la soconne suubey iyo faafi waa musbaar iyo mid faafi oo dhan way decide garayse qaasim cabdikariin hal baan ku su'aali suubey sidan hadduu ku tegi lahaa maxaa samayn lahaydeen hangola suubey sidan hadduu ku tegi lahaa maxaa samayn lahaydeen bay soo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madashana waa noo bagos iyo suubey biinkana muruga aad u fara badan ayaa naga muuqatay waana naga farxiseen aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin laakiin waxaan iniga codsanaynaa sidaa maanta u soo baxdeen inaa maalinta taarikh sagaal la gaaro bin sideedaad inaa u soo baxdiin oo walaalkiin amaarta u soo baxdiin inta suubey diyaar waa inay kuura siisa gacantaaga suubey toosha waxaa inii sheegay reeabtigay anay reeabtigay waa reeqaasin waxaa inii sheegay laba jeer ayuu suubey hawooday reeabtigay way reebeen marna cabdikariim baa laga reebay marna ilyaas baa laga reebay bal ninkan maartay suubey ah waxaa inii sheegay soo inig miina dhalin haddi kuuraha maa siisaan ninkan asage war intii suubey diyaar wa gacantaa taagto suubey toosha annaga waxaan u aragnay reefaafi haddaan nahay inuu suubey uu maaragtay uusan mata bixin karo faafi meesha la yidhaahdo suubey aan soo gelinna waa ugubna inuu caanaynay iyo inuu maaragtay baaji noqonay lama sheegi karo waxaan leenahay wuu caanayni suubey waa nin culumo ah qool ayuu leeyahay asagoo weli soo gelin ayuu hadda nin kasta oo telefoonka ka qabtaa marka nin kastana wuu u kaalmaynayaa waxaa